sida ku cadshahdan hoose wuxuu helay xaalado musuqmaasuq oo ku takri falka hantida qaranka ku cad shaxda markaad eegtaan markaa wasaaradaha iyo hay-adaha la baaray waa wasaaradda gaadiidka iyo howlaha iyo horumarinta jidadka wasaaradda arrimaha dastuurka wasaaradda macdanta iyo tamarta wakaaladda biyaha berbera guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada somaliland ayaa fadhigay maanta ee mudanayaasha golaha wakiilada waxa ay ka horjeediyeen warbixin la xidhiidha xisaab xidhka miisaaniya sannadaadkii sannadkii 2020 taasi oo golaha u soo gudbiyey xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka somaliland warbixinta hantidhowrka guud uu soo gudbiyey golaha wakiilada waxaa ka war akhriyey xildhibaan axmed cabdi ibraahim tamajilic waxaana warbixintaasi lagu sheegay in qaar ka mid a wasaaradaha dowladaha hoose ee dalka iyo sidoo kale xarumo kale oo dowladeed lagu helay arrimo musuqmaasuq isla markaana loo xidhay mas-uuliyiin loo haysto arrimahaasi musuqmaasuq inay ku kaceen baarista gaarka ee la sameeyey ama specialty xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka sida uu usoo gudbiyey waxa uu baaris gaara ku sameeyey gobollo iyo degmooyin hoosku xusan kolley shaxda waynu gaari doonaa sida ku cadshahdan hoose wuxuu helay xaalado musuqmaasuq oo ku takri falka hantida qaranka ku cad sannadkii dhammaaday ee 2020 baarisahaas waxa ugu muhiimsanaa wasaaradahan hay-adahan hoosku xusan iyadoo ay waajib ahayd in la baadho dhammaan wasaaradaha iyo dhammaanba hay-adaha dalka wuxuu hantidhowrka guud baaritaankaas ku sameeyey 7 wasaaradood hay-adood oo ka mid ah 18 wasaaradeed ee u qorshaysnaa iyo hay-adood ee dalka iyo 8 ka mid ah 25 dowladaha hoose ee markaa wakhtigaa u qorshaysnaa shaxda markaad eegtaan markaa wasaaradaha iyo hay-adaha la baaray waa wasaaradda gaadiidka iyo howlaha iyo horumarinta jidadka way socotaa baaritaankeedu oo natiijadeedana waynu sugaynaa wasaaradda arrimaha dastuurka taasina way socotaa iyadna hay-adda tayada way socotaa iyadna arrintaasi wasaaradda macdanta iyo tamarta arrintaasina way socotaa hay-adaha qandaraasyada qaranka ama hay-adda qandaraasyada qaranka iyaduna arrintaasina way socotaa wakaaladda biyaha berbera nadiif talabixinteeduna waa dhan tahay wasaaradda deegaanka berbera iyo zeylac musuqmaasuq iyo xadhig number 8 dowladda hoose ee boorama musuqmaasuq iyo xadhig cuntaba waa lagu madgareeyey number 10 dowladda hoose ee berbera nadiif talabixinteeduna waa aragtaa dowladda hoose ee burco nadiif dowladda hoose ee laascaanood maamul xumo maamul toosin weeyaan markaa recommendationkuna dowladda hoose ee ceergaabo waa nadiif talabixin dowladda hoose ood weyne way socotaa waanay socotaa cashuurta berriga burco cashuuraha berriga ee burco musuqmaasuq iyo xadhig intaba waa u xukumad gareeyey ibraahim jokar cba tv hargeysa